Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee ku taxan kanaalka Mira Media, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii ka bixi jiray kanaalka Mira Media. Barnaamijka caafimaadka waa mid ka mid ah barnaamijyada buddhiga oo ah kanaalkeena, kaasoo aanan marnaba ilaabi doonin. hase haatee aan kaga yara mashquulnay barnaamij kaloo aan soo wadnay maalmahan oo inta badan la xidhiidhay qisas iyo sheekooyin aad iyo aad u cajiib ah oo aan meelo kala duwan ka soo xiganay intii aan barnaamijka wadnay. Hadda waxaan si toos oo bilaabi doonaa aan barnaamijyadeena kale markaan barbar wadi doonaa ambaan awoodaba saari doonaa barnaamijkeena caafimaadka oo aan kaga hadli doono arrimo muhiim ah caafimaadka iyo waxyaabo caafimaadkaaga aad iyo aad ugu muhiim ah. Soo dhawaada barnaamijka koobaad ee maanta aan ka hadli doonana waad wada maqli doontaan insha Allah. Ka hor intaanan muuqaalka bilaabin, fadlan subscribe sarada nagu cusub tahay, siina share garee si ay u gaadhaan asxaabtaada oo ay uga faa'iidaystaan muuqaalku. hadduu ku qancina like saar. Jimicsiga jidhka. Dad badan oo isugu jira lab iyo dhadig oo bulshada ka mid ah inta badan waxay ka cabanayaan xanuuno iyo caafimaad yaraan ay dareemayaan. Si cilmiyeysan markii loo darsay, waxaa la xaqiiqsaday inay jiraan arrimo badan oo ay ka mid yihiin cunno xumida, daryeel la'aanta nafta, sidoo kale jimicsi la'aanta ayaa buddhig u ah arrimaha sababa caafimaad xumida. Jimicsi la'aantu waxay khatar caafimaad ku leedahay noloshaada guud ahaan, gaar ahaan waxay halis ku tahay caafimaadkaaga. Jimicsigu wuxuu si buuxda uga qayb qaataa caafimaadka jidhkaaga, kaasoo ka ilaalinaya inuu difaaca jidhkaagu hoos u dhaco. Inaad subax hore kacdo kadibna aad samayso jimicsi noocu doona ha ahaadee ayaa wuxuu jidhkaaga ka beddelayaa wax weyn, kaasoo ku siinaya firfircooni badan, xasilooni iyo deganaan saayida. Odhaah aan in badan maqlay ayaa sheegaysa sidan: jidh caafimaad qaba ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee jimicsiga kuwan soo socda: kobcinta caafimaadkaaga. Jimicsigu waxa uu kuu sahlayaa inaad difaac ka gasho cudurrada dhammaantood. Markaad jimicsi samaysid, wareegga dhiigaagu si fiican ayuu shaqaynayaa, dhammaan xubnaha jidhkaagu way caafimaad qabayaan. Jimicsigu wuxuu hoos u dhigayaa dufanka dhiigga bad cholesterol. Cudurkan wuxuu ku dhacaa Soomaalida marka ay waayeel noqdaan. Muuqaal qurxoon. Sida daraasaddu ay bayaaminayso, dadka waxa ugu muuqaal wanaagsan dhanka oogada, uguna soo jiidasho badan dhanka habdhiska la yaabka badan ee qurxinaya jidhka ruuxa jimicsada weliba badsada. Furfurka maskaxda. Mar kastoo aad jimicsi samayso oo jidhkaagu uu helo nashaad iyo furfurnaan, waxaa hubaal ah in ay maskaxdaaduna helayso sidoo kale furfurnaan iyo nashaad badan. oo jidh caafimaad qaba oo furfuran oo activity badan sameeyey, waxaa hubaal ah in laga helayo maskax furfuran oo shaqo badan qabanaysa. Howlahaaga maalmeed ee routinkana waxaa hubaal ah inaad sida ugu quruxda badan u samaynayso. Hurdo wanaagsan. Mar kastoo aad jimicsi samayso waa mar kastoo hurdadaadu wanaagsanaato. Dadka inta badan ka cabanaya habeenkii inay soo jeedaan oo hurdada ay ku yaraatay oo ay dareemayaan in hurdadii ay ku yaraatay, waxaa munaasab ah inay sameeyaan jimicsi si ay hurdo wanaagsan u helaan. Mar kastoo jidhkaaga aad jimicsiso waa mar kastoo aad hesho hurdo kugu filan oo wanaagsan, oo waqti kugu filan aad seexato habeenkii iyo maalintiiba haddaad u baahato. Farxad gelinta nafta. Haddii aad ku soo daashay shaqo amba dhibaatooyin kale oo ay ku haysteen, inaad jimicsi samaysaa waxay kuu sahlaysaa in walbahaarkii ku hayay uu kaa baxo oo aad dareentid firfircooni iyo awood sare. Markii aad jimicsi samaysid, maskaxdaada waxaad sii daynaysaa kiimiko, taasoo keenta inuu qofku dareemo farxad. Sidoo kale waxaad jeclaanaysaa muuqaalkaaga iyo qaab dhismeedka jirkaaga markaad joogtaysid, taasoo kor u qaadaysa kalsoonida naftaada iyo qaabkaagaba. Qodobadaas aan haddeer soo taxnay
waa kuwan ugu muhiimsan ee aad ka dheefiso inta jimicsiga ku jirto, laakiin way ka badan yihiin oo lagu soo koobi kari maayo intan. Waxaa loo baahanyay markaa in uu qofku samaysto waqti jimicsiya habeenkii amba subaxii amba waqtiyada kale galabtii uu jaanis hayo, si uu u helo faa'iidooyinkan. Mar kastoo jimicsato waa mar kastoo caafimaadkaaga jidhkaaga aad ilaaliso. intaas ayaan kusoo koobinaa barnaamijkeennii caafimaadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo asragti dambe xiisa leh.